dadweynaha ku dhaqan xaafada bariga ee magaalada Boorama ayaa waxay arkay gaxyafajac ku abuurey kadib markii ay arkeen biyo ka soo baxaya dhulka hoostiisa ayaa maran saaka goobtaasi aan gaadhnay ayaa waxay indhahaygu qabanayeen biyo ka soo burqanaya dhulka hoostiisa iyagoona dadka ku dhaqan xaafadani ay sheegeen in marba marka ka dambeysa ay soo tarayaan ayna soo xoogaysanayaan iyagoona dhismayaasha guryaha u dhow-dhow goobtani ay biyuhu ka soo burqanayaan ay saameyn ku yeesheen guryaha waxaana indhahaygu qabanayeen guryaha oo xagga hoose ka qoyan isla markaana ay ka cabsi qabeen dadweynahani degan xaafadani inay gebi ahaanba degaan guryahaasi waana kuwan iyagoo ka hadlaya dhacdadani sideed sano intii ka horeysa kabin ay halkan aan ka qodnay waxaan qodnay sideed mitir ma gaarin biyuhu afarta sene u dambeysay biyahani soo baxeen waan qodnay halkaa hore aan qodnay waxaa ka boodaya biyo aan la qiyaasi karin sida ay biyaha u socdaan iyo xawliga ay ku socdaan iyo sida ay u soo baxayaan waxaan rabnaa bal biyahana la noogu qeyriyo hay-adaha iyo dowladda ayaan doonaynaa bal biyahaasi guntooda loo gaaro biyahani waxaan leenahay dhulkani waa dhulkii beeralahay la qodayay iminka dhammaan geedihii way engegeen biyahani waa biyo qaraad waa caad waa bad soo baxday waxba ka yaabaynaa war meeshani maameen damay degi mise saan damay degi waan leenahay waa shikisanna cabsi baa na gashay kanifyadii maata wax kasta haddaad samayso laba mitir nooga qodi karo hal mitir baa biyaha lagu gaadhaya war gurmad aad u badan baan rabnaa oo waxaan ka rabnaa dowladda hay-adaha biyahan horta waxaa noogu horreysay teedhinki tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaadaan gurigaygu waa kan meelaha 78 waxaan ahaa anu ardaydii ka dhigan jirtay dugsiga camuud wax halka waxaan mar jiray iyadoo bannaan halkan waxaan garanayaa beerta iyadoo laga qoday ceel 50 mitira dabeetana laga waayay guri biyo odayre jibuutiya markaa wuxuu wax samaynayaa bustaano dabeedna 50 mitir buu qoday dib baa loo aasoo xashiishkee lagu guri jiray biyaha markaa hadaba 2013 ayaa ugu horreysay halkan aragti ahaan way soo xoogaysanayeen maalinba maalinta ka dambaysa salaan markaan ku leeyahay 2013 biyahani halkaasay ka bilaabmeen iminkana waxay marayaan ilaa seeman bay gaadhayaan hadda kor bay u socdaan markaa waxaad moodaa macnaha ilaa stadiumkii gaadhayaba saameyn waxay ku leeyihiin guryaha marka laga qaado liitarka wixii ka hooseeya kiishka sibirka haddaad ku dartid halkaar yoono kiishka niista haddaad halkaar yoono oo sibir ku dartid toddobaad kadib waxaad arkaysaa kiishkii oo budaa sibirkii aad ku dhufatay gidaarka waxaa kale saameyn ku leedahay in gurigu si kastoo haddii afar foundation lagu shubo uu dilaacayo biyahan dacado badan bay leeyihin oo kaga duwan badan biyaha inta badan bii-adda lagu arko biyahan caadiga ur caadiga ayay leeyihin kuwana waxay leeyihin dee sidaad adiguba hadda urinaysid urti badda qofka reer jibuuti matalan halkaa example ahaan soo maraa halkaana soo galay mabad baa buu yidhahda adeer way weydiiyeen mati markaan aqalka hortaagana adeer xafadaan mabad baa ku taal maxaad ku tiri markaan idhahna bad baa ii urasa bay yidhahda marka dadka aqoonta badda uleh had iyo jeer waxay uriyaan inay biyihii badda yihiin ama urti baddu ay urasa ma jireen waxaan iyo wax oo wax biyo soconayay maaha biyo jirayayna maaha ceel soo fatahayna maaha kaniifyo biyo hoog yahay imika halkan inoo socdaanna maaha waana wax ku cusub magaaladan waqtigan had intii la iibsaday u dambaysay ma jireen waxani iminkana wax iibsado u soo dhawaada midi ma jirtay baaba yaraatay laba sano ama saddex sano iminkan waxaa la fahmay dhulgariirkii laba saddex sano ka hor ka dhacay sow in ay labadan biyo uga soo boodeen alays bay ku hayaan aqaladu waa kuma dhinacyada ka wada qoyay habeenkii halkan hadaa aragto way kula wada degaysaa aqaladii qaarkood aad arkaysaayo maalin kasta waa la sameeyo waanu ka cabsoonaynaa guriga waa kaa saas u yahay ma arkaysaa marka meeshii mar hadduu gurigu sayay qof kasta soo mara kugu leh gurigan wuu degayaaye meesha maa iskaga tagtiin naga aaminsiinayna meesha waa meel jilicsan watansan socoto cagihibay cagihii yay qaadilahay suuliyada gurigan suuligiisa wuu dumay kaa kan iminka wuu dansan yahay suunigiisoo suuli ma laha kani